odayaasha wax garadka iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Beerad ee ka tirsan gobolka Daadmareed ayaa degmadaasi hadhi mashrafeed ugu sameeyay. Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda degmada Xaaji Saalax iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaadhay degmadaasi, madashan iyo hadhi mashrafeedka ee Cabdiraxmaan Macalin Cali lagu soo dhoweynayay ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Salaadiin Cuqaal, aqoonyahan dhalinyaro, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi qada sharafta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax, odayaal iyo dadweynaha degmadaasi oo Cabdiraxmaan Macalin iyo wafdidiisa ku soo dhoweeyay degmada Beerato. Reer Xaaji Saalax, reer Maxalle Cali Siciid oo dhan baa jooga Beerato dhan, dariiqadii oo dhan ayaa ku diyaara. Waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay marti sharafta odayaasha ka soo qaybgalay nala soo dhoweynayo, aad iyo aad baa u salaamantihiin, waa mahadsantihiin, si sharaf loo garab le baa muujiseen. Haddana waxaan kugu talagalay hadiyad beer ah baan kugu talagalay oo aan runta maxaynu siinaa, dee horta beer aynu ku wareejino. Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa Liban Cabdiraxmaan iyo waftiga la socday dhammaan, waan soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa dariiqada Beerato. Arrintaasu oo Cabdiraxmaan Liban Cabdiraxmaan ka shaqeeyey waa arrin dareenkeeda leh. Wixii aad qabatay abaalcelinteeda gaari mayno? Waxa weeyaan dhibaato fara badan ayuu naga xaliyey. Haddii maxay ahayd tay dibadda tay uu ka soo hadlayey, iyo haddii magaalada aanu joognay tahayba, kaalmo aad iyo aad iyo aad iyo fara badan oo qaali ah baan inoo geystay. Ilaahay idamkiisa waxaan u rajaynaynaa isagana miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa ood weyne iyo taliska weyn ee Beerato oo Cabdiraxmaan Macalin Cali. Cabdiraxmaan, waxaan leenahay Cabdiraxmaan ku soo dhawow ood weyne, ku soo dhawow Beerato. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay meeshan waa taliskii ducayeelka, marka waxaan kugu soo dhoweynaynaa waa halkii ducada asalkii fadhiday inaga ducaysan jiray taliskii maguuraankana wahay. Maanta waxaan joognaa qudugii Reer Maxamed Carab oo Cali Siciid ducayeelkiisii hadda xagga ducada ku samaysan halkan baa ka daran. Marka hore aad baan ugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Farxan oo faraxsan la sheegay. Waxaan qiimeeyey qaaya badan eeaad ka qabatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, xidhiidhka si wacan buu bilaabmay inuu sii socdana ugu baahan yahay. Geestooda waxaa iyaguna dadweynahani kala duwan ee ku dhaqan degmada Beerato uga mahadnaqay sidii ballaarneyd ay u soo dhoweeyeen Cabdiraxmaan iyo waftidiisa. Oday Xasan Xuseen, Axmed Sheel, Suldaan Bulbul iyo Cabdiraxmaan Macalin. Marka labaadna waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dariiqada oo si aad u qaaliya u soo dhoweysay waftigii. Dee Cabdiraxmaan hogaaminayeyaanu dhul badan baa kuu hadhay, taabkanna dadka adaa gashaday. Maanta anagu waxaanu nahay horta qurba joogtii la socotay Cabdiraxmaan Macalin Cali. Cabdiraxmaan wuxuu beeray miraha maanta uu goosanayo. Markaanu tagnay meel walba wuxuu suray, Xaaji Saalax ku soo dhowow Cabdiraxmaan. Raxmadda iyo dadnimada iyo waxqabadku wuu u dhashay iyo tolliimadu. Reer Maxamed Carab oo qudbiga iyagii ah, Cabdiraxmaan waad maqlaysid, ay kuu soo dhoweeyeen iyagoo ka wakiila xaruntii qudbiga reerka oo Beerata ah iyo ood weynaba, abaal baad gashay. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa reer dariiqo Beerato sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen waftiga Cabdiraxmaan iyo aan hogaaminaynay. Reer Beerato soo dhoweynta laguma gaaro, kalgacalkana laguma gaaro, xambaarka iyo qaadistana laguma gaaro. Waxaan xasuusanayaa anigu maalintii caleemasaarkaygii halkan markaan imi, sidii lay qaaday sidii maanta Cabdiraxmaan loo qaado kale lay qaado. Intii aan magaaladan joogay, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Burco ilaa wax kasta, wax walbaa la ii sameeyey, yacni qaab boqortooya laigu soo dhoweeyey. Laakiin reer Beerato waxay soo xusuusiyeen hooyaday oo yaraan aan u ahaa aadi jecleed oo xambaari jirta, marka weligaa hooyay ugu dambeysa xambaar leh xambaar maanta ay ku xagtay. Marka waxaan ilaahay sharaftaas ay geysateen, insha allah mii loobi doono. Gabagabadiina dadka ku dhaqan degmada Beerato ayaa Cabdiraxmaan Macalin Cali ku wareejiyey beer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Beerato ee ka tirsan gobolka Daadmareed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.